filimkana wuxuu ku bilaabanayaa daragon hawada sare ku biibaya weerar lama filaan ahse ay ku soo qaadayaan kooxo kale oo daraagonis ah halkiina uu ka dhacayo dagaal aan waxba layskula reeban mid kamidasi ragga daraagoniskan saarnaa galbatorokisna layidhaahdo uu ahaaba qofka ka dambeeya dagaalkan kaasoona doonayey in wuxuu ku qabsado boqortooyadooda baabbiinayana dhammaan daraagoniskii iyo ciidamadii kala saarnaa ninkaansi guushii u gaara kadib uu boqor u noqonayo aligiishi iyo qabiil la yidhaahdo intaa kadib na arkana gabaryar ariyna lagu magacaabo taasoo ka soo xada boqorkan dhagax aad aliu ah hase hatay ay ceersanayaan ciidamadii boqorkan hogaamiyana uu yahay bursa nin la yidhaahdo nasiib xuma sodorsi ninkii haa uu faraskiiba ka tuuraya gabadhaan dabadeedna uu isticmaalaya awooddiisa sixirka dibna ka kicinaya meesha kuna dul wareejinaya gabadhan isagoona ka dalbanaya inay siisaba dhagaxaan si nafsadeeda uu dhaafo balse arya ay bilaabayso akrinta kqhuraafaad dabadeedna dhagixii miriq uu leeyahay tiisa kumaysan badbaadi sadorsa uu gabadhan afduubahaan u qabsanayo dhinac kale kaymahawaxaynu baranaynaa wiil yar oo ergo kaasoona ugaaarsigiisa wataa lama filaanse wax aad u iftiimaya meel hortiisa ay ka soo muuqanayaan euuna yahay isla dhagaxii haweenadii kquraafaadkai ku soo akrinaysay aad su ugu soo dhowaaday ka soo qaadanaya meeshaa maalinkii saxigii xaafadda qabiilkan eregon oo magaalkaiska dhex wareegayay uu arkayo da'yartii magaalkan uu ninkii boqorka ahaa xoog ku ciidamaysiinayo isagoose kaga soo dhuntay kawaan meeshaa ku yaalay ninkiiska lahaa uu ku leeyahay hiliber isi waxaan ku siinayaa dhagaxaan balse kawaanlahan uu taaka diidhayo maadaama wax qiimaha uusan dhagaxaan la lahaynin isagaa kasoo saarayna goobtii habeenkiisa wiilkaan yar wirigiisna kusoo laabtay meeshana ku nasanayay dhagaxii uu bilaabayo inuunu nuucsado dabadiedan uu ka soo baxayaabaa daraagoonis yar waxaana ayba dhagaxayn bedelgets ukuna ay ahayd wiilkan yarna ay taalla yaab ku noqonayso gacantiisa u soo dhoweeyey aybatan dareemayso haweenadii dursi ahayd qiyaasaysana in ukuntiiba ay boqday askarigiisa dursi ahaa oo isticmaaliya awooddiisa sixirka uu haweenadan taabanayo wuuna ogaanayo halka daragooniskan yar uu ku dhashay subaxiise eregon kolkuu soo kacay uu gacantiisa ku arkayo calaamad ka soo muuqanaysa taasoona ah in wiilkan uu ka duwan yahay dadka kale awoodna uu leeyahay la xihiiritaanka daragoniskan isagoo sa damcayin daragoniskan caano u siiyo uua cabaynin taabadalkeedsi banaaki intuu u soo baxay dooli meeshaa marayay u dirayaaba calooshiisa dhanka kale boqorkii uu askarigiisa durasa ku amrayo inay gacanta ku soo dhigaan wiilkan yar eragoon dabadeedna ay qudha ka jaraan maadaama uu ka baqayay inuu dhashay wiilkii burburin lahaaba boqortooyadan uu xoogga ku qabsaday dorses ninkii ha uu isticmaalaya awooddiisii sixirka isagoona adeegsanaya sixiradiisii ku amrayana wiilka dabadeedna qoorta ka gooyaan maqribkiisa eregon uu imaanayo dukaan meeshaas ku yaalay ay ku sugnaayeen odayaasha xaafadan kuwaasoona ka barooranayay wiilashoodii maantaba sida qasabka ah loogu kaxiyo ciidannimo ninse brom lagu magacaabo oo aad u cabsanaa wiilkaan yar uga sheekaynaya birigii ay wacnayd noloshooda si wada jirahna dragoniska io binaaadamka u wada noolaayeen waxaana ka sheegaya boqorkan haatan xukuma diise ay maqleen ciidamadii u shaqaynayay boqorkaan ka kaxaynayaa ninkaan meesha wiilkaanna uu fahma sidaba meeshaan wax uga socdaan subiisia baragonskiisaisaga usoo baxyaan bannaanka barayana sida loo biibo lama filaansadragonski yaraa uu biidayo sida dragon <mimitation> horaba u yaqaanay halkiis uu ka mirqay wiilkaan gacantiisa uu ku arkayo calaamad ka soo muuqanaysa dabadeedna dib uu kakacayo wax kadibsodragonskii ooba ah mid waynaaday kusoo degay agtiisa uuna awoodo wiilkan in dragoniska uuba maskaxdiisa maamulo saqdii dhexsahabeenkii wiilkan uu imaanaya gurigii ninkii cabtooygaha uu deganaa isagoona doonayay in wax badan uu ka ogaado ragonskan arimo ku saabsiisan kulkuusa arkaywiilkangurigiisimaadayaaqaa ciidamadii boqorka uu ku leeyahay kabax gurigayga kasoo cerinayan xagga waddadii gurigiisa uu kusoo socday uu arkayo ciidamadii sixirka u soo dirsaday ninkii darsa ahaa uu xog isagaanba ku saabsiisan weydiinaya ninkii kawaanlaha ahaa kolkuusu maqlataas qiyaasana in goobta xiga ay aadi doonaan gurigood u yahay usoo cararaya xaggaa si adeerkiisba u badbaadiyo meeluuse kyimidkaala sheeg dragonskii uu wiilkan meeshaa kadafayo halkaisna uu kabaryayo uu ogolaashaha badbaadinta adeerkiis ragonskaas uu kuleeyahay in isagaanba nafsadiisa halis weyna ku jirtoa sida dragoniska loo fuulo uu marar badan ku dhowaanayo in dhulkuu ku dhaco nasiib wanaagse draagonkan uu ku sii deynayo caws tira badan oo meeshaa yaallay usoo cararso guriga adeerkiis markuu yimaaday arkayo adeerkiis meydkiisa uu xaggaa yaalla aadna ugu murugoonaya taa geerida adeerkiis uu ku eedeynayo draagoniskan maadaama haddii uu ogolaa laha goorarnin meeshaan u yimaado laga yaabo inuu badbaadin lahaa si caras ay ku jirto ka ceirinaya agtiisa kudul ooyaysay meydka adeerkiis broom ninkii cabtooygahaa meeshaas ugu imaanayo ka soo kaxaynayna goobtaa maadaama nafsaddiisa لسويني كوجرت هاي آت يحافظ يوسف وجدين كي معنا يسجوده يوسف وجالان بس يناني أي برام وويل كان كلية هاي كلية بعد كرأت هاي هذه القبيل كيف فردن ولا هي أنا وأعشاب كعطرة هو إسلاميكي يمشي يو. مغنايو خاص هاي يار ما دام كدواني هتتكاله جن عكاله درس ساهر كيها وكسر meshi keemihiisa ciidamadii darsi uu soo dirsaday arkayaan dragonskii oo meeshaa biibiidaya kiyaasayana in eregon uu meesha aisna ka fogaynin galabkiisa eragon iyo braham ay imaanayaan xaafad yar oo meeshaa ku taalay go-aansanayana in ay saaxdaan caawa halkaan saqdii dhexsa wiilkan uu soo kaxay lama filaan ciidamadii darsi uu soo adeegsaday ay soo weerarayaan iyagoosa damacsanaa in cunuggaan meesha a ka kaxaystaan baroob ninkii haa a dadkii xaafadda ay kukacayaanta dagaalna ku qaadaya ragaan tiradoosa oo aad u badnayd wiilkaan yar uu falaa u qabsaday lama filaan u muuqataba mid sixira ah drsuu soo adeegsanaa ku baabi'inaya siise ku sabta wiilkaan in meeshaaba uu ku suuxo subaxiisa uu soo toosay dareemayo madaxxunuun aad u daran udii xalana uu wiilkan ka helay isla saaxabkiisa dragoonka barhamse uu kuleeyahay in isticmaal daawuuddan ay leedahba xad loogu talagalay haddii uuse ka badiyo sababi karto in isagaan laftiisa ay badisho ku leeyahana wiilkaan in safarkan kodaaba aad u dheer yahay dhulkana laga yaabo in maalmo badan ay ku qaadato usoo jeedinayan saaxabkiisa dragoonka uu ka qaada meeshaan si uu u geeyo qabiilka farden meeshaay ku dhumaalaystaan saxibkiisii uu markasta dusha ka eegin jira ba kasoo muuqanaya meesha brahamna uu wiilkan u samaynayo bahalkii lagu fadhiisanayay ee fardaha dusha laga saarayay xaggiisa uu ka soo biiday wiilkaan yar uu baranayo sida layskuu celiyaba dusha draagoonkan halka brahamna uu yahay mid aad ugu faraxsan in wiilkan u barto qaabka eragoonna indhihiisii ba isku bedelayaan kuwa buluug ah uuna awoodo arkidda waxaa saaxibkiisa traagoonka uu arko ciidamadiisa sixirka uu darsi soo dirsaday dhulkana joogay arkayaan braham iyagoona ceersanaya hase haatee eragon uu indhihiisi hab ku arkayo ta ku amrayna saaxibkiisa inuuba dabakaco ninkaan la ceersanayo joog hoosees ay ku duulayeen nasiib xuu mid kamid ciidamadii uu ku soo dulbuudayo kana tuuray wiilkaan saaxibkiisii u saarnaa si lamid ana dragonskii uudhaawac soo gaarayo wiilkaas oo ladili raba nasiibwanaag brahamba uu ka soo gaarayo saeftiisiina dhulka la gelinaya saxiriintii uu soo dirsaday bersa garabka dragonskansi uu dhaawac soo gaaray oo dhirdhaqmeed kaga daweynayo kulieshaan wiilkaan yar inuu ku faraxsaneen in saaxibkiisa uo mardab nafsadiisa halisgelin rahamsoo gacmaa iska dhaqayahay wiilkan uu arkayo braham gacanta kaga taalo ahna isla tii isaga ku taallay kagadaalsa ogaanayaa in braham uu ahaan jiray nin wiilkan oo kale ah lahaan jirina dragon saaxiibkiisa ah balse uu ku geeriyooday bilawgii filimka dagaalkii dhacayay dhinaca kale dersa ninkii ahaa oo ku fashilma bqorshihiisii dilidda wiilkaan ciidamadii u adeegsaday kuna fashilma arrinkan hogaamiyahoodii uu nafsadaba dhaafsiinayo balse toogtan uu bedelayabaqorshihiisa dagaalka isagoona sixirkiisii gabadhii ariy ahayd ee afduubneed u isticmaalayaa wiilkii eragoon ahaa uurdeena haweenaydaan bariugu tega

labadoodiina dagaal ay ka bilaabayaan meesha dorsas oo ka awood badnaa ku dhowaadan inuu dilo nasiibwanaag braham uu meeshaa kasoo muuqanayo falaar ku socotan isku dhigaya nasiib wanaagse wiilkaan ay u suurogelayso in falaar sujuudda kaga dhigto drsa uuna isku bedelaya dorsa dambas labadoodiis ay la soctay gabadhii ari ahayd kasii baxyeen goobtan nasiib xumo ciidamadii boqorkan ay soo weerarayaan waase kuwo garab weyn ka helaya dragonskii iyo wiilkale oo yar oo meel sarab kasugto tooganaya ciidamadan waana kuwo ugu dambayntii kasoo baxsanaya xaruntan nasiib xumse braham dhaawac daran soo gaaro gooror uu safar ka yahay adduunkan eregonse uu u isticmaalaya awooddiisa si uu dhaawacankiisa u bogsiiyo balse ku fashilmaya taha maadaama bateriga awooddiisa ay tuban tahay ugudambayntiisa braham uu meeshaa ku geeriyoonayo dragoniskiis uu leeyahay maadaama nin lejina u ahaa io ogolaada inaan xooga eer dusheeda kusoo werwareejiyo subixiisa ay brahamba xagga ku duugayaan dragonskiisa oo isticmaalaysna awooddiisa uuba dhagxaantii kadhigayaba kuwa dheyman ah geesnimadii brahamba taa ku sharfaya dhinaca kale ninkii dors ahaa goor hore gabadhaan u isticmaalaya sixirkiisa uu mar kale daarayo isla markiis ariya oo dareentaba xanuunka meesha ay ku dhacayso haatanse iyagoo garanayn waxay sameeyaan wiilkii goorar caawinaya uu kuleeyahay inuu geyn doono goobta qabiilkii ferdhen ah ay ku dhuumaalaystaan waana kuwaba xaggaas fartahoodai usoo kaxiysanaya halka dragoonkiina uu gabadhii dhaawac ahayd dushiisa ku xambaarsan yahay safar dheersi kadib ay imaanayaan biyodhah meeshaa ku yaallay iskuna soo tuuraya halkaana ay tahay iridd laga galo goobta ay ku dhuumaalaystaan qabiilka ferden aynase ogeyn wiilishaan in ciidamadii dersa ay dabagal ku hayeen safarkan kuodaa ugu dambayn ogaanaya qabiilkan فرد المشي يقولو مالستان هل كان بقر كي، وآد وعري سينها بدرسة مدامه، هول يرقو كسو كسو وياي، حسات وآد وفرسينها يقاشها، قد كي مالستان مالزستان قبيل كفردنها أي سكا معارك ككو آها، ونمت بعيد مدي سكوام ريها انتقال خرس بسكو دياريان، سيب أيو بابيان قبيل كاس هل ويلكي هولو كل ما يه، قبيل كفردن، إسكون أو هل iskusoo diyaariyeenba dagaal tiradoodana ay ka badantaa batimahaaga dhooban yihiinna goobtii kudhumaalistan ferden lama filaansi dirbiyidii qabiilkan ay baburburayaan weerarna ku soo qaadaya xaggiina uu ka bilaabanaya dagaal halka eragon iyo saaxiibkiisii ogaashoonkoodii xirtay iyana qayb ka yihiin dagaalka dragonkana uu holca ku baabiinayo ciidamada boqorka saaxirkiisai dorsaa kolkutaa arkay isna uu sixirkiisii isticmaalayo dabadeedna soo muuqanaya dragon isaga dhan wada qaaca labadiisa daraagon oo meesha weerar ka bilaabay daragonka eragon uu muuqdo mid gubi kari agonka kale maadaama holi ciisa ayba waxba kadhibaynin sheekadaas oo afka gaartay nasiib xumo dragoonka eregon dhaawacba soo gaarayo awooddiisana noqonaysa mid uu iqantay saaxirkiisa dorsaaha oo isna gacantiisii biddab ka tuutuurayo aanse kusoo gabagabayay warkii wiilkii dorsa ahaa oo ka soo boday saaxiibkiisii kusoo duldhacayo dorsa saeftiina xabadka kaga aruurinaya dabadeeddiisa dorsa uuba xagga ku burburayo intaa kadibse wiilkan uua hawadaaba ka soo dhacayo nasiib wanaagse saaxiibtinimo dragonkiiba u badbaadinayo labadoodiina dhulka yaanbalse dhaawac aadu daranba uu gaarayay dragoonkii uuse isku dayo in awooddiisiiba ku badbaadayo saaxiibkiisa balse ku fashilmayataa xaggaan ku suuxaya kolkuuse soo kaxay loo sheegayaa in dagaalkiiba iyaga ay ku guulaysteen saaxiibkiisii draagoonka ahaana u yahaba mid nabaddiisa qaba ddhaawacna uu ka muuqan filimkan wuxuu ku dhammaanayaa qabiilkai ferdan ahaa oo dib u helaba boqortooynimadoodii taana ay ka caawiyeen aragon iyo saaxiibkiisii dragoonka ahaa waana gabgabadii kumaagsan daawashadaada filialnobalna